waxaa runtii maalmahan dambe arkayseen iyadoo xukuumaddu runtii ay ka howlgelayso gaar ahaan lacamaha amnigu, dhaqan xumada oo laga hortago, iyo dhallinyarada runtii dhaqankooda yacni maaragtay ka tagtay, kudayashada samaysay indhola-aanta ah inay maxaan kulahdaa ay wax ka qabato, hadday tahay dhinacii kooxaysiga dhallinyarada, hadday tahay dhinacii maxaan kulahdaa ay dharkii iyo qaabkii u xidhan yihiin ama timaha u xiiranayaan wax lamidka ah, oo runtii noqotay wax fare lagaga qaada oo waalidkii iyo aan ixtiraamaynin dhinacii madaarista iyo iskuullada aan laga xishoonaynin, oo mar kastoo tibaa loo hagaajiyaba aad arkayso iyagu haddana si kale ama ciyaarto waxay ku daydaan ama maaratay dad kale oo maxaa jilayaasha aflaamta ku daydaan ama dad maaratay dhaqankooda aan dhaqankeena ka duwan yahay ku daydaan. Waxaasoo dhan runtii waxay ka mid ahayd waxyaalaha runtii wasaaradda diinta awqaaftu ay xaqiiqatan 120 maalmood ee xukuumadda cusub ay ka hirgelinayso maxaan ku nahdaa in dadka lagu soo dabaalo dhaqankii wanaagsanaa, oo ay ka hadli doonto insha allahu tacaala dhibaatada qabyaaladda lagu hayso, laga hadli doono insha allahu tacaala dhibaatooyinku inoo geysanayaan mukhadarad kala duwan iyo maxaan ku nahdaa ay dhallinyaradaas kooxaysiga islaynaysa. Lamaan ammaanka waan ku mahadnaqaynaa, waan ugu mahadnaqaynaa sida fiican runtii gacanta uga qabteen markii digniintii iyo waanadiiba ay saraaci waayeen dhallinyarada. Waxaa kaloo runtii kadhegsantihiin qololayaal in caawo kale ay tahay sanadkii cusbaa ee miilaadiga. Sanadka cusub miilaadigu sanad khuseeya ma aha, laakiin duruufta caalamiga ah iyo isticmaalkii naga kacay iyo adduweynaha u wacday inay ku tirsanaan taariikhdaas miilaadiga awgeed ayaa waxyaalaa fara badan oo dhaqankeeda ah oo dhaqmo diiniyana ah ama kristaanku leeyahay ama yuhuuddu leedahay ayaad moodaa inay nagu soo fidayaan. Taasna nebi maxamed baa sii sheegay sal allahu alayh wasalam oo tilmaamay in maxaan ku dhahdaa ay cagta usaari doono ku dayan doono diimaha inaga horreeyey waxay sameeyaan ee bidcada ah. oo rasuul sal allahu alayh wasalam xataa gashaan waladukhaltum juxra dabin ladukhaltumuu, hadday god musacgalay galaan waa ka dabagelaysaan oo ku dayanaysaan, nebigaana sii sheegay sal allahu alayh wasalam. Laakiin macnaheedu maaha uu fasaxay in looga digo, xukuumad ahaan waan ku digaynaa, dowlad ahaadna waan ku digaynaa. caawo kale waxa weyaan waa habeenkii koowaad ee sanadka maxaanku miilaadiga ah. Kelmadda miilaadi waxa weyaan waa dhalasho, marka waxay ku tahmay waxay iyagu u dabaaldegayaan dhalashadii Nabi Ciise oo masale diiniya, oo qaarkood ba xaflad sameeya, dabtuur bay sameeyaan, habeenkii bay soo jeedaan, 12 markii gaadho ayaa buuq iyo qayalaysa waxan u ka dhaca. Waa caadooyinkay leeyihiin. Xataa yuhuuddu way xaramisay oo xaakaamada ama maaratay culimada xaakaamada la yihahday yuhuuddu way xaaratmeeyeen inay ku daydaan maalinta kristaanku. Waxay leeyihin maalin gaara ayaan leenahay oo sanado gaara ayaan leenahay. Sidaa darteed waxaan uga dugaynaa dhallinyarada iyo hudheeladaba in maanta caawa 11-ka wixii ka dambeeya inaan la furin hudheelada la soo xidho oo laga daayo xafladaha. Xaflada noocaasoo kale aan la samaynin oo shareecadeena aan ku banaanayn, diinteenna aanay banaynin, mabaadideena islaamka ee dastuurkeena ka hor imanaysa. Sidaa darteed waxaan uga digaynaa hudheelada inay siiyaan xafladaha qabtaan caawa oo wixii 11 ka dambeeya in lasoo jeedo oo lagu soo jeedo hudheeladaas waa mamnuuc. Lama amniguna waxaan ka rajaynayaa inay dabagal ku sameeyaan oo ay ilaaliyaan oo ay ka mamnuucaan howlahaas iyo xafladaha noocaas oo kale ah ee caawa lagu soo jeedayo ama dadka qaarkood u diyaar garoobeen inay kusoo jeedaan. Taas waa arrin runtii aan bannaanayn oo shareecadeena ka hor imanaysa, dastuurkeena ka hor imanaysa, dadnimadeena ka hor imanaysa. waxaan ummad yacni kayan gaara leh ina ciddata shuhuuri cinda allahi 12 shahr buu ilaahay yidhi, ilaahay agtiisa biluhu waa 12 bilood, minha 4 xurum, waxaa ka mid 4 bilood xurmale. marka inka sanadkeenii 4 bilood ka hor ayaabuu inoo bilaabmay oo bishii 4aad oo la yidhaahdo rabiica athaani aynu ku jirna, muxaram iyo safar iyo rabiica alawal iyo rabiica athaani oo maanta marayno 13 bish maanta weyta, oo bisha islaamku waa 13 bishii 4aad ee rabiica athaani. marka waxaan leenahay walaalayaal, arrintaas waa masalo khatar weeye, waa masalo taabanaysa caqiidadeena, taabanaysa waa masalo taabanaysa inaynu ka mid nahay bulsho kale oon bulshadeena islaamka ahayn. sidaa darteed ciddii aan garanaysaana in iska ilaalisaan loo baahan yahay, ciddii aan garanayna waan uga digaynaa. waxaan walaalayaal ka codsanayaa dhallinyarada iyo waalidiintu inay gartaan maalintaas maalinteena inaan ahayn. waa run yacni awooddii yacni caalam islaami laga batay iyo maxaan ku dhahdaayay thaqaafadeennii oo liidatay darteed ayaa waxay noqotay inaynu qaadano
سنة خاص ميلادي جا دلهيسة وإن كوك هذا مشاركي كوك هذا نفس صحيحي كوك هذا إنه هذول كده إنه واحد قصده لا ترسم أيه وترسيه لكن شرعي عادي إنه يدستور كأنه بقى وعضينا إياه بلاها لا ترسم أيه يعني بلاها ميلادي جا بلاها هجري جا عربي ضاعه إنه ترسمه لكن هذا الحل اللي وحبك ما قبله إن يجنا الله ترسمه لكن وحنا كنت سنة يعني ده معاش كوك هذا إنه كوك هذا إنه هذول كده هي مشاركي لكن ده عقيدة إنه كل بدله وما تشوفنه marka walaal yahay waxaanu ka digeynaa dadana wasaaradinta oo qafta in caawo ka xaflada la qabto lagu soo jeedo hudheelo ama guriga gaar lagu soo jeedo waa mamnuuc shariicadu ma bannaynin ilaahayna waxaanu leenahay subxaana wa taala in toobadkeen iyo istighfaar ka dalbada oo ha sameynina si ilaahay noogu badbaadiyo abaaraha iyo dhibaatooyinka kale ka imanaya macaasida noocaas oo kale ah